haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calamsiga media badan aad ayaan uga codsataa subscribe saarkom belka horo daawo wararkii ugu dambeeyey amar culus oo la bixiyey islamarkaasina wasiir jirayn lasoo qabtay kadibna la toogta ayaa waxaa soo baxaya warar isdhaafsan kasaba haatee ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo diniin xooggan u diray dowladda kenya islamarkaasina sheegay inay kasoo cashayn doonaan nairobi hase ahaatee mandera ayaa cabsi xoogan ka jira maadaama master general oo ku sugan yahay halkaasi xiisadda kenya yar iyo soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada soomaaliya ayaa qarka u saaran inay xafadaha isku furaan si kastaba haatee warar xiisa leh ayaa idihaynaa daawada nala joog qorshe halis ah oo lagu afgembinayo axmed madoobaasna waa noo soo socdaa xildhibaan laga soo doortay bariga magaalada mandera cumar maxamed macalin ayaa b b c da u sheegay inay dadka deegaankiisa ay cabsi xooggan soo food saartay kadib markii ay qaybo ka mid ah magaalada ay fariisimo ka dhigteen ciidamada wasiir amniga jubbaland oo ninka lagu magacaabo cabdirashiid janan maadaama dowladda dalalka soomaaliya raadinaysa islamarkaasina janan oo halkaasi ku dhuumanayo ciidamadana ay baladxaawa xaduudda agta ay taagan yihiin islamarkaasina qoryaha laysku haysto kenya lu leeyahay ninkan waa inaad soo dhiibtaan hase haddii kale waxa weeyaan gudaha ayaan soo galaynaa si kastaba haatee xildhibaankani ayaa si deg dega dowladda kenya ugu amray inay ninkani iska wareejiyaan maadaama deegaanka u xasiloonayn magaaladan manderana ay ayda naftigeeda la ciirciirayso dagaal maadaama balad xaawo naftigeeda ay xadka ay qarka wada saaran yihiin xildhibaan cumar ayaa waxa uu dowladda kenya ku eedeeyey inay fariisimo siiso ciidamada cabdirashiid janan ay siisay arrintaasi oo uu sheegay in ay halis gelinayso amniga deegaanka isagoo laga soo doortay bariga mandera wuxuuna dalbaday in wasiir janan laga soo saaro magaalada mandera islamarkaasina dowladdii laheyd farta laga saaro maadaama wasiga uu ninka soomaali kenyan yahay waxa uu leeyahay janan intii dad badan u dhiman lahaayeen waa inaad soo saartaan oo balad xaawo ciidamada qaranka soomaaliya aad farta ka saartaan wuxuu yidhi haddii waddada aad marayso aad ku aragtid oo weli dad iyo baabuur hubaysan waa arrin xun hase ayaa ahaatee meesha ma ahan soomaaliya oo waa kenya ayuu yidhi dhexdeeda marka ciidanka aan kenyaanka ahayn oo waddankoodii kasoo cararay iyagoo qoryahoodii wata oo ay la yimaadeen kenya wax adduunka ka dhici kara ma ahan ayuu yidhi xildhibaan cumar islamarkaasina ula jeedo ciidamada janan oo qaybta kenyaanka ah ee mandera ku socda gawaaridiinasa ku socdo isla markaasina ula jeedo ciidan iyo qoryo wato oo waddan kale kasoo tagay inay waddan kale yimaadaan caadi u dhex ortaan taasi wuxuu yidhi wax adduunka ka dhici karin maalmihii ugu dambeeyey magaalada beledxaawo ee gobolka gado ayaa waxaa ka taagan xiisad aada u dhexeysa oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka jubbaland oo hogaaminayo master janan waxaana dagaal halkaasi ku dhex maray labada dhinac oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhinaca kale inta badan dadkii ku sugnaa degmada balad xaawo ayaa isaga barakacay gudaha degmadaasi iyagoona sheegay inay ka cabsi qabaan dagaal u dhex maro ciidanka dowladda iyo kuwa jubbaland oo ka wada sugan gudaha degmadaasi islamarkaasina markasta iyo saacad kasta ay halis tahay inay halkaasi dagaal xooggan ay madax isla galaan dhinaca kale xog qorshaha ciidanka ee la geeyey gado iyo dhismaha jubbalanta oo cusub islamarkaasina bu'aale laga dhisi rabo afgembiga axmed madoobe lagu wado mar haddii afgembiga axmed madoobe lagu wado islamarkaasina lasoo dhiso sidii qoorqoor oo kale waxaa halkaasi soo baxaya in madaxweyne farmaajo uu maamulka cusub u dhiso hadhow xildhibaanadii baarlamaanka federaalka soomaaliya ay u codayn lahay madaxda ama madaxweyne farmaajo uu halkaas soo saaro waxaa saasiya arrintaasi kasoo baxaya xog ay heshay warbaahinta qaar ee saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay damacsan tahay in ay doorasho ku qabato magaalada bu'aale ee xarunta jubbaland maadaama kismaayo ee jubbaland u tahay kumeelgaar islamarkaasina xarunta saxda ah ee maamulka ee dastuurka maamulka jubbaland ku qoran ay tahay bu'aale islamarkaasina halkaasi ay dowladda qabsatay sida uu ilo wareegi u sheegay dowladda ayaa damacsan in ciidan ay geyso xuduudda soomaaliya iyo kenya iyo jubbooyinka kadibna ay ciidanka etoobiya qabtaan gobolka jubbada dhexe si ay doorasho deg deg ah loogu qabto halkaasi qorshahaasi ayuu madaxweyne farmaajo maleegay islamarkaasina warqadahoodii waa wada haastaan dadka ku arrimahaasi ku shuqulka leh ciidanka lagu daabulayo gedo ayaa la sheegay in aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka balse ay ilaalin doonaan xuduudda dalka kenya si loo ilaaliyo faragelinta kenya kadibna loo qabto doorasho jubbaland taasi oo micnaheeda tahay kenya waxaa macquul ah ciidamo kenya daabacsan inay halkaasi kasoo tilaabaan islamarkaasina faragelin sameeyaan laakiin ciidankii laga daabulay muqdisho ayaa halkaasi loogu dhigayaa jidgooyo madaxweynaha soomaaliya ayaa la sheegay in dowladda etoobiya kula heshiiyey qorshahani islamarkaani ay suurtagal tahay in ay ka qayb qaataan
ciidamada u dhashay dalka Eritrea oo soo galaya Soomaaliya horaantii isbuucii la soo dhaafay dalka Eritrea marka uu tagay madaxweyne Farmaajo halkaas heshiis culus ku soo galay maadaama iskaashigoodina ay meesha ay ku jirto ciidamo leef la qaadan karo Soomaaliya ayaa ciidamo geey karta Eritrea Eritrea ayaa ciidamo keeni karta Soomaaliya isla markaasina mushaar xoogan halkaas ka qaadanaya sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ka hor bisha Abriil ay dawladda qaban doonto jubbada dhexe kadib la qaban doono doorasho waxaana halkaas lagu soo afjari doonaa waayihii Axmed Madobe sida ay noo sheegeen ila wareedi muhiim u ah dawladda Soomaaliya ka tirsan isla markaasina sheegay in gabi ahaanba inta madaxweyne Farmaajo xilka uu ka degin halkaas lagu soo gabangabay doono Axmed Madobe maamulka cusub la dhisayna beesha caalamka mar haddii ay aqoonsato xildhibaanada halkaas kasoo bixi doonana ay yihiin gacan ku rimis isla markaasina Farmaajo ay tahay inuu kursiga dib u sii qaato ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa in ay ka baxaan saddex gobol midkood kuwaasi oo kale ah jubbada hoose gaar ahaan Kismaayo Gedo degmooyinka ka tirsan iyo gobolka Bay gaar ahaan Dinsoor oo masaafo aan fogeyn u jirta Bu'aale isla markaasina tagaya meeshii loogu talagalay haddii ay dowladda Soomaaliya qabato doorasho kale oo Jubbaland ah isla markaana aqoonsi iyo taageero u hesho waxay u muuqataa in halkaasi looga soo gudbay waayihii maamul goboleedyada dalka inkastoo gabagaba uu waqtiga madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda dalka Soomaaliya ay tahay ugu harsan tahay in aad u yar isla markaasina 10 bilood oo keliya ay ugu harsan tahay maamulka laga dhisay Jubbaland ayaa qorshihiisa yahay inuu soo xulo xildhibaanada federaalka ee 2020-ka taasi oo dowladda siinaysa awoodda soo xulista xildhibaanada ka imaanaya afar maamul goboleed kuwaasi oo saddexda kale ay yihiin galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed arrintani ayaa qayb ka ah qorshaha dib u doorashada Farmaajo ama haddii aan si kale u dhahno isku dayga Farmaajo ee sii haysashada kursiga afarta sano ee soo socoto isla markaasina uu doonayo in halkaasi oo waqtigu ku rasado si kastaba ha ahaatee xiisadda waa waswash Kenya iyo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ee jubbaladha waa isku fakanayaan dhinaca kale wasiir goodax bare oo qalqal geliyay xilka madaxweyne Dani iyo xiisad uu ka dhex abuuray Puntland isla markaasina iminka soo shaacbixiisa si weyn maamulka iyo waalidiinta ardayda iskuulka Boosaaso Public ayaa si furan raaligelin buuxda kaga bixiyay hadal uu sii deeyay Cabdullaahi Goodax Bare wasiirka tacliinta ama iyo wasiirka waxbarashada hadalka kasoo yeeray qaar ka mid ah ardayda dugsiyada ayaa nuxurkiisu ahaa in ay muhiim tahay in ay helaan shahaadada dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iskuulka ayaa sheegay in muuqaalka laga qabtay ardayda la jarjaray isla markaasina shakhsiyaadana gaar leh ay arrintaasi sameeyeen kuna faafiyeen baraha bulshada ayaa la yiri sidoo kale maamulka oo tibaaxay in ardaydu xor u yihiin inay cabbiraan fikirkooda ay caddeeyaan in mowqifkoodu yahay in ay galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda maamulka Puntland ayaa la yiri ardaygu wuxuu ku hadli karaa dibadda iskuulka kaasi oo mas-uul kama ahani mana ku hadli karo afka iskuulka waxaa caddeynaya in aysan jirin dacaayadaha laga faafiyo Boosaaso Public waa iskuulka Boosaaso Public ayuu yiri mas-uul u hadlay si la mid ah ardayda iyo waalidiinta oo xusay in ay garab taagan yihiin maamulka ayaa daliilay warbaahintii baahisay muuqaalkaasi ardaydii oo dalbanayay in wasiir goodax uu kasoo gaaray isla markaasina u baahayeen shahaadada caalamiga ah ee hayaan dowladda federaalka Soomaaliya Puntland waa faraanti waana isku duubanahay meel baanu kasoo wada jeednaa ayay tiri mid ka mid ah waalidiintii saxaafaddii banaanka ku wareysatay ardaydii waa qaldan tahay ayay tiri goodax bare iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Soomaaliya ayaa xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysa Puntland iyo ayaga ayaa ku eedeeyay in ay doonayaan burburinta nidaamka horumaray ee waxbarashada maamulkaasi isla markaasina marnaba la aqbali doonin wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Puntland in ay doonayaan burburinta nidaamka waxbarasho isla markaasina Puntland aysan ahayn waddan madax banaan ay ka mid noqon karto maamulka kale sida Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed sida imtixaanada u galeen inay usoo galaan si kastaba ha ahaatee xilka madaxweyne Dani uu hayo ayaa qalqal galay maadaama iskuulladii dhammaantood imtixaanada iminka ay gelgeliyaan hase ahaatee waxaa lagu eedeynayaa dowladda uu maamulo madaxweyne Dani in ay ardayda u ogolaadaan inay imtixaanada walaalahood kale ay la qaataan isla markaasina shahaadada caalamiga Muqdisho kasoo qaataan si kastaba ha ahaatee arrintaasi dan ayay u tahay ardayda Soomaaliyeed maadaama aysan soconaynin inuu shahaado kasoo qaato maamulka Puntland isla markaasina xamar u yimaado oo yiraahdo waa in laysiiyo anig Puntland aan kasoo qaatay laakiin dowladda sharcigeeda ayaa waxay tahay ardayga inuu imtixaanka dowladda si toos ugu fadhiisto kadibna shahaadada oo sidaasi ku helo halkaan naga daawanaysaan waa calan sida media mardha waxaa inoo soo socdo warar xiisa badan isla markaasina Axmed Madobe ah gimbigiisii oo qarka u saaray.